fiidnimo wanaagsan ku soo dhawaada xilqada toddobaad ee taxanaheena kabasho. Xilqada maanta waxaynu kaga hadlaynaa waxaynu u bixinay af soomaali ahaan lahaanshiyaha maskaxda dhibanaha ama maanka dhibanaha. Intiina wax ku akhrida luuqadda af ingiriisiga, waa laga yaabaa inaa in badan maqasheen victim mentality. Haddaba waa maxay lahaanshiyaha maanka dhibanuhu? Sideen isaga eegi karaa? Calaamadaheedu waa maxay? Iyo sidaan uga bixi karaa? Ayaynu maanta isweydiineynaa. Ujeedka barnaamijkeenna kabasho waa in ruux kasta oo inaga midi uu isagu waxa weeyaan mas-uuliyad iska saaro sidii uga kaban lahaa dabeecadaha aan wanaagsanayn, hortaagan horumarkiisa, shaqsiyaddiisa, qofnimadiisa, cilaaqaadkiisa, xidhiidhadiisa, iyo guud ahaanba habsamida uu u nool yahay. Haddaba maanka dhibanuhu waa maxay? Lahaanshiyaha caqli dhibane waa dabeecad la kasbado. Taa micnaheedu wax weeyaan maaha wax la dhaxlo oo waalidka aad ka dhaxlaysid ama jiinaadkaaga iyo genetics-kaaga ku jira, laakiin waa wax la kasbado. Waxa haddii la kasbadana waa wax laga takhallusi karo. Waxaad barato, haddana waxa weeyaan waad ka takhallusi kartaa barashadiisa oo waad baabiin kartaa patterns-ka aad ku baratay. Lahaanshiyaha caqli dhibane waa dabeecad la kasbado. Qofku wuxuu yaraantiisa ama weynaantiisa kasbaday oo waxa weeyaan uu ka kasbaday deegaankiisa, dadka ku xeeran, ama waayo nololeed iyo mawaaqif isaga soo maray ama iyada soo maray oo taabtay. Waa maxay calaamadaha kuu sheegaya ama ii sheegaya inaan leeyahay maanka dhibanaha ama victim mentality-ga? Waa xasilooni la'aan caatifadeed. Waa dareenka inuu qofku mar walba dareensan yahay inuu dhibanay yahay, in hadal kasta isaga loogu jeedo, in nolosha iyo qawaaniinteedu ay waxa weeyaan cagsigiisa u shaqaynayaan oo isaga liddi ku yihiin oo ina u adeegaynin, ayuu waxa weeyaan mar walba qofkaasi ku fikirayaa. Micnaheedu waxa weeyaan waa qof leh victim mentality, waa qof mar walba canaanta dadka kale oo canaan badan. Waa qof aan qaadin mas-uuliyadka naftiisa iyo ficiladiisa labadaba. Waa qof weyneeya khaladada dadka kale. Aad weyneeya, waxaasaa laygu yidhi, waxaasaa laygu taray, saasaa lay eegay, saasaa lay duray, waxaasaa ay taabtay. Mar kasta waxa weeyaan waa qof faraha fiiqaya oo noloshiisa aan gudihiisa iyo naftiisa iyo shaqsiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo ficilkiisu siduu saameynta isaga ugu leeyahay noloshiisa aanan eegin. Qof kale maanka dhibanuhu waa qof bartiyaqaana oon jeclayn isbeddelka. Wax kasta oo isbeddel u horseedi kara ama meesha uu markaa taagan yahay ka dhaqaajin kara uu arko wax cadow ku ah deganaashihiisa iyo istiqraarkiisa. Markaa jecel bartiyaqaanimada iyo meeshiisa inuu ku dheganaado, inuu wax cusub barto, xirfad cusub barto, dad cusub barto, deegaan cusub barto, indha cusub ay u baxaan. Waa qof aan jeclayn oo goleyn una arka inay mar walba khalad tahay meesha uu taagan yahay inuu ka dhaqaaqo. Waa qof dadka kale isbarbardhig oo noloshiisa inta badan qanaacadu ay ka maqan tahay xidhiidh hadduu ku jiro xidhiidhada dadka kale uu barbardhigayaa, shaqa hadduu hayo shaqooyinka dadka kale uu barbardhigayaa, maro hadduu soo iibsado maryaha dadka kale uu barbardhigayaa, hadal hadduu yidhaaho hadalka dadka kale uu barbardhigayaa. Noloshiisa maxwarka ay ku wareegtaa waxa weeyaan in uu cid kale isku dherariyo. Waa sababta markaa ku dhalisa qofkaasi inuu waxa weeyaan lahaado ama uu kasbado dabeecado xaasidnimo iyo qanaac la'aana. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka leh victim mentality-ga ama maanka dhibanaha madax adayg. Qof maaha tala qaata hadday wax ka xumaadaan oo tala la siiyo talada ma qaato. Mar walba wuxuu jecel yahay talada iyo maaraynta iyo xalka markaa dhibaatada haysata loogu keeno. Wuxuu ka jecel yahay inuu ka sii laalaado ama ku sii dhegsanaado dhibaatadii markaa dhacday, sidaasay u dhacday, falanqaynteeda, sii wadwadkeeda, sii ballaarinteeda, sii weynaynteeda, sii kala qaadqaadkeeda. Qof allaale iyo qofka kala hadla xal ama tala siiya ama maarayn uu sheega u soo jeediya wuxuu arkaa qof ku soo duulay oo waxa weeyaan aan tixgelin in qofkan inuu dhibanay yahay, inay wax ku dhacaan, in laga khaldanaa, in la taabtay, in la huruufay, in la eegay. Markaa qof kastoo la colowtamayaa, qof kastoo isiraha xal
والرادي أما تلاسي يوحو أركا عدو جيسا سببتو أو حكو قناع سيهي أما الربا إن اللالي إنتو كسين نغان كرو ماانكا ديبانها أما مكانة دا ديبانها إنو كسين نغادو إنو ها كسين نغادو تبعادها كلا يقف كسكو قران كرو إنو لاي هاي ماانكا ديبانها وحاكا ميدا إنو باع سيسي بديهي قفكو أركو موقفكو أركو ميشو تغو وحو إيغابا وحو كا إيغا برتمدو وباسيسي بديهي بلا يوقف كاسي مر ولي بساد هالسانيا وحو ناكسان هادي لو كانو وحو يسكو دا إنو قفو وكلا فار فارو وإنتو وحو نوكسو سارو وحو البن نقديو ووحو يان أي مر والبداليشو عربكو سارن تاي وطبعا دها قف كمان كدي بنا على أما victim mentality لا قلو عرادية كوب هادي لو كانو بيهي كوچرانو كالبادي هاي انتا مران ايسا رومبو ايجي بيهو انتي كوچران مرنبا ما ايجي يقف كاسي مرنبا هاي ما ايجي حالات كستا يقف كستا يحيد كستا وحو كي ايجي وكرادين يقلو حديد كمار كي تيمادو وقف جعل حانونكا استجيد الشدة دودنين كاين لكالا دودو إن لكالا عمس نوادو إن ليس حيو إن وحويان لسي كالتشيدو إن أن حلو هلين ديباتوين كا واقف مركا لغالا حد لحلوشة إيا حالك إيا مارين تمر والبايساقو سي كدفا و سي كالقاد قادا ووحويان سي فالكي ديباتا دي ميشو تالي ونن تشعلين إنو وح مسؤولية قادو وحالا لغالا حدو وحويان اللهم صل على سيدنا محمد لقال الله حالة دوامر كاكو ترينو كبحو سوطو حكورة حيسان يقفكي إنو مروال بكسن تنادو طبيعة ده ها ديبانها وان ديبانها واليغا كرتري هاي واليغا خلدين هاي وحاسا ليغو سمي محي وحاسو دعيان محي ساسو سعن مركز توحو كسي لاد لادا ونقف كاسي حالة دا سيدي اوغو نغان لها أيو فلو جيدا هيا فلو جيدا تاسو هيا إن تبعادها كالا إلوية قاعد نقف كمان كدبانا حالي وحا كميدا إنو قفكو مر اللعالة إيا مركا لغالا حضلو مركا هاي لغالا حضلو وناقا لغالا حضلو وحاويان فرصدها وإساقونا كحضلو حمانتا فرصد لعانتا إيا مدوغ إيا هاي مدوغ قفكا نو عاسي إنتا بادن تبعادهي سوحو جعالي هاي إن آنو كحوب سيبنين وقال يقال الآن لبضبة وقال يقال الآن لبضبة إن تبعضها أما مانكا أما وحويان من تالتيق النوع عنو كلا أهقفك ليه وهقف نعب الدون كحوق نعبي هاي إنو مسؤولية قاضو مسؤولية حرير مقاضو مسؤولية نورلاد مقاضو حتى مسؤولياتك قو آمضو ويساقو قاعتك صوبحة ماجعلا إنو قاعتو مروال بوا إنو هلا عيدوكو عانانتو عيدوكو موسو عيدو يداهو إتاساي صوبتي إتاساي كنتي إتاسا هدان ساقف كاسي هرطاني مالين تاسا نقول لهين وحويا سداماي نقوتين وقف او اركد دباتك استو او سو قادا إنو عيد كلاو كنتي إن قوانينتا إيا أدون كني ويساقا سوهر جيدو inta badan waxa lagu arki jiray hata islaamikli dadkii gaalada haba lagu arki jiray oo marka lagu yiraahdo iska bixiya zakada marka lagu yiraahdo iska bixiya iyagoo diidan inay mas'uuliyadda adoonnimo ay ahayn zakada la bixiyo ay qaadaan waxay oran jireen wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum allah qala alladheena kafaru lil ladheena amanu anut'imu man law yasha allah at'ama wa dadkan ilaahay baa qoodi kare maxaan anagu ka qoodinayna وقف مركا لسو تاغن 24/7 وحي لو شيغبا انو مران كهر كينو هدي حل لو كينو مسؤوليه مقاضي وحلكا واخ ويان قايب كغ نكون كرو وخا سمحا سا وسمي وخا ما سالي يراه وخا ما سالو وخا ما سالي يراه وقف ان مرنا بحل دونين وقف وحي تاب تبا عد او كعانانتو رادينيا سلامت لي وحان اوكسو نهي قفك مؤمنك اي قويقاهي انو كخير بدن يهي قفك ضعيفك المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير يعني قفك الدنيا دن لسن ايدي قيسن تسبا دحيالا والي ستحامية والي ستابانية يران تادالك بوي تحامية وينان تادالك بوي تحامية وينان تي عقبت كهور إيمانيا يران تي كهور إيمانيا حلو والبي كهور إيمانيا لكن منتلي قفك مؤمنك
ya dhibaatoodu way taabanaysaa, sabar baa looga baahan yahay, uu kacaa kufayaa, wax badan baa laga yaabaa xoyo nolosha inay taabtaan, laakiin waa inuu noqdaa qof ka fog intuu ka fogaan karo maanka dhibanaha ama victim mentality-ga. Fi qaswat uxud, markii ay muslimiintu jabeen, weliba khalad ay iyagu lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ballamiyey inay buurta dushiisa hadday arkaan xataa meydka qolyaha kale oo dee ay shimbiruhu cuneen inayna ka soo degeen, waa kuwii qanaa'imta markay arkeen soo degay. Waa tii la jabiyey deetana, waa tii la jabiyey. Ilaahay muxuu ku lahaa, yacnii hadday dhibaata idin taabatay, qolada kalena waa taabatay. مسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله هدي إذن كدبات إذن تابتي وتدبات إذن كدنتي وأدى وعنتين والنبي عليه الصلاة والسلام من تاسو الكود لقصور ذي وحويا وهو كدعي وحويا أي خردد دي وجه كسيتي أي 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 دبنا ذا كقشي فقد مس القوم قرح مثله تدكي إذن كسور شيء ذي قال ذا هانا يغانا دبات ويتابتي taas waxay ku tusaysaa mentally in loo dhisayo. Ilaahay ma oran mu'miniin baa tihiin inay dhibaato idin taabato may ahayn, in nebiga waxaan ku dhacaan may ahayn, inay sidan ahaata may ahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu tusayaa haawa idinku dhacday, iyagana way ku dhacday. Wa tilka al-ayyaamu nudaawiluhaa bayna an-naas. Adduunyada saasoho, wax weeye maalinna waxaad helaysaa guusha, maalinna waa lagaa guuleysanayaa. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatada iyo kurbooyinka iyo kadeedyada nolosha duliyala cid kasta inay taabanayaan ambiyadana ha ahaadaan. Marka qofku intuu ka fogaan karo inuu ka fogaado victim mentality ama maanka dhibanaha inuu lahaado. Okay, su'aashu waxay tahay hadda, waxaan isweydiinayaa ama waxa laga yaabaa inaan isku arkay calaamadaha qaar oo mas-uuliyad inaanan qaadayn, oo xasilooni la'aan caadifadeedii ay hayso, oo aan jeclahay dadka kale inaan khaladka dul saaro, oo aan jeclahay inaanan wax weeyaan wax mas-uuliyadda nolosheyda u qaadan, oo aan ku raaxaysto canaanta dadka kale, oo aan mar walba weyneeyo khaladada dadka kale oo aan lagu isku muuqanin. Laakiin imika waan maxaa sidaan kaga baxaa? Talaabada ugu horeysa wax weeyaan qof kasta inuu ogaado horta inaan special ahayn. You're not special, I am not special. Cid especially ma jirto. Adduunka marka la joogo, adduunyada wajiyadeeda qawaaniinta adduunku way ku taabanayaan. Waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad murugoonaysaa, waa lagaa khaldanaaniya, waad khaldamaysaa, waxbaad garanaysaa. Laakiin inaad isu aragto inaad special tahay waxba iyo itaabanin. Mar walba aniga haddii wax yar itaabtaan dhibanaan ahay. Horta waynaad soo aragtaa inaanad special ahayn. Qawaaniinta adduunku inay ku taabanayaan inaad kacaysid, inaad ku faysid. Taa markaad ogaatid, talaabada labaad waxay noqonaysaa inaad ku baraarugtid horta inaad leedahay calaamadahan, inaad ku baraarugtid. Baraarug ogaalkaa ka horeeya inaad ogaatid dad waad ku baraarugtay, waad qaadatay. Yani maanta haddaad xanuun qabto, ilaa aad ogtahay oo dareensantahay inaad xanuun qabto mooyaane ma raadsanaysid caawi ma dhakhtar. Marka waa inaad ogtahay horta, waan cid kale kuu sheegayn inay calaamadahani ku hayaan, ama shakhsiyadda noocaas aad leedahay, ama mentalitygaagu ay tahay victim mentality. Markaas marka ku xigta waa inaad ka hawl gashaa wax ka qabashadeeda. Arrinka saddexaad wax weeyaan inaad mas-uuliyad qaadid, mas-uuliyadda fikirkaaga qaadid, mas-uuliyadda ficilkaaga qaadid, mas-uuliyadka calaaqaadkaaga aad qaadid, mas-uuliyadda shaqadaada aad qaadid, mas-uuliyadda markaa wixii aad mas-uul ka tahay inaad qaadid. Inaad kasbatid xirfado cusub ood ku bedeli kartid dabeecadihii destructive-ka ahaa ama ku burburinayay ama ku horseedayay inaad victim mentality aad yeelatid, inaad ogaatid inaanad dhibana ahayn, inaanad ku suntanayn wixii kugu dhacay, inaad cabashada iyo canaanta ku bedeshid mahadnaq iyo maarayn inaad u heshid wixii markaa. Yaalla, intaad qof canaana lahayd ood ka lalaadi lahayd oo aad waxa weeye dhibaatoon sii falkin lahayd, inaad tirahayd okay, arrinkaasaa dhacay, sidee ayaan xal ugu heli karaa? Ciddii kaala khusayso ama ay kaala dhexaysana aad kala hadli kartid. Baasaysiga waxaad ku bedelan kartaa filasho wanaagsan. Xadiis qudsiya ah, anaa cinda xusni dhanni cabdi bi falyadunna bima yashaa. Wixii wanaaga oo iga waxa weeyaan iga fisho ayuu adoonkaygu iga helayaa. Waa ballanqaad Ilaahay. Marka haddaad wanaag waxa weeyaan ka fikirtid oo wanaag aad waxa weeyaan filatid oo rajaysid, wanaag baad helaysaa una shaqaysatid. Inaad qanaaco kashaada ku beertid
oo aad ka fogaatid intaad ka fogaan kartid dadka kale isbarbardhigooda. Markaad dareentid adoo cid kale isbarbardhigaya, markasta inaad wanaagyada Ilaahay ku siiyey iyo dheeraadka fadliga Ilaahay kugu daaqay aad xasuusatid. Si ka shaadunahay u caafimaad qabto xasadii xaqdi aanu kugu abuurmin. Inaad mar walba naftaada la xisaabtantid ood horumarinteeda iyo wanaag wahaagisteeda aad wax weyaan mas-uul ka noqotid oo dadka kale oon khaladkood iyo weynintiidu aanay ku muuqnaan. Inaad go'aamadaada, ficiladaada, hadalladaada, qoraalladaada mas-uuliyadooda aad qaadi kartid. Markaad khaldan tahay inaad odhan kartid waa khaldanahay. Markay kaa qaloocsan tahay inaad tirahdo way ka qaloocsan tahay. Inaad qaadan kartid talooyinka wanaagsan ee dadka kale ay ku siinayaan. Inaad ka bixi kartid inaad center adigu aad xayaad noqotid. Inaad mar walba attention raadisid oo mar walba raadisid in sorry lagu dareemo oo mar walba lagaa gardarnaado oo mar walba inaad ogaatid adduunku inuu kaa ballaaran yahay, inuu kaa ballaaran yahay. Haddaad saas samaysid, noloshaadu way hagaagaysaa. Qof maankiisu korayo ayaad noqonaysaa. Qof maskaxdiisu ballaadhanayso ayaad noqonaysaa. Qof noloshiisa iyo waxa weeyaan cilaaqaadkiisa iyo xidhiidhadiisa iyo xataa cibaadaadkiisa waxa weeyaan hagaajiya ayaad noqonaysaa. Dhibbane ma tihid. Dhibbanehe ma tihid. Wax kasta oo kugu dhaca, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wusaaha. Awooddeedii ayaa waxa weeyaan lagugu kaabay oo gudahaaga ku jirta. Caqligeedii baa lagu siiyey. Mar walba possibilities baa jirta. Mar walba possibilities baa jirta. Ilaahay wuxuu ku suurta geliyey adduunyadan oo dhan inaad hanaanka ugu haysid oo zimaamkeeda aad u haysid. Walaqad karamna bani aadam ayaa meesha taala. Marka ha ku sii nagaanin inaad ahaatid qof dhibanaa oo mar walba dhibane isu arka oo mar walba dhibaataysan oo mar walba wax weyaan isaga laga gardaran yahay. Waxaad ogsoonaataa in aad noqotid qof mu'mina oo waxa weeyaan qawi ah, mentally qof qawi ah, oonan dhibana ahayn.